dowlada federaalka soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay howlgalo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka mudug ay ku sheegeen in labaatan xubnood oo katirsanaa ururka al-shabaab ay ku dileen howlgalkaasi ciidamada kumaandoska xooga dalka soomaaliyeed ayaa howlgalo lagu sifeynaya al-shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada xaredheere ee gobolka muduga deegaanada ciidamada ay sida gaarka a uga sameeyeen howlgalada ayaa waxaa kamida mirow iyo sidoo kale baraag ismaaciil oo hoostaga degmada xaredheere gobolka muduga ciidamada ayaa intii uu howlgalka socday waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen labaatan ruux oo ka tirsan ururka al-shabaab iyad oona duqeymo dhanka cirka ah ay ka dhaceen halkaasi warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu u xaqiijiyay taliyaha guutada lix iyo tobanaad ee kumaandoska danaba gaashaan la dhexe axmed cabdulaahi nuur beeryare isagoona sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan gobolka mudug ayaa waxa uu kamid yahay gobolada ka socda kacdoonka ka dhanka al-shabaab iyadoona mudooyinkii ugu dambeeyay gobolka muduga degmooyin muhiimaa gacanta lagaga dhiga alhabb ay ka mid tahay degmada xaradheere marin cali nuur maariza c pa t v muqdisho